warmininka kama bixina magaalada ka warama bal arey boorta wajahantay war magaalada hadaan kaaga waramo abaan xisadnu wuxuu yiri mar hadaad murwooto musana ugu garweeye yaa muwaadinku aaway intaan koor fadhidaba waa muwaadiniina ma ajnabiyaa ma hajooga mar fadhigiisaad muwaadinku noqotaa wal maadan ahayn warwar ma haysaane madaxweynaha soomaaliya shalay galab wuxuu jeediyay khudbad taariikhi ah oo caaqib leh walaa billana wuxuu ku maray dawladda oo madaxweynaha ka yahay inay dawlad wanaagsan tahay yawa runtiisa madaxweynuhu markii la doortay buu dhaartay laba jeer inuu dhaartana ma war markala hadii la doortay miyuu dhaaranayn warwarka ayaga dhexgelinayna dhageysta madaxweynuhu wuxuu yiri markii la doortay shacabka Soomaaliyeed waad ogeydeen sidaad ii taageerteen walina waxaa la idinka rabaa taageerada inaad sii wadaan gabayna waa raaci wuxuu yiri shacabkii daayariye daweyn dibadda soo dhoobtay oo ii durbaan tumay markaan daarta soo galayay madambiileyaal baa dhex galay hoos ka soo diraya ayaa gabagaas nin dadweynaha kamid ahaa ka jawaabay wuxuuna yiri dadweynuhu danto uu kaalahay waagi lagu doortay hadday durugtay oo idaahday oon maalin lagu diirsan waa duruuf dardartiya rajadi inay ka daalaan in lagu durbaan tumay doraadeed miyay noqotay war mid kale asna wuxuu yiri madaxweynahan doorano loo durbaan tumayay ma dambiilayaal baa u yimid nagu dubaynaya warnimo yoosha la banaan baxyadii dhacyay oo dhex maray booliiskii bajaajleedii tuugada ku dhex dhuumatay madaxda dhan ee dowladda ee hadashay laba qof ayay tacsiyeenayeen dadka dhintana waa 8 qof marka waxaan la yaabanahay madaxdu labadii markii ugu horeysay la dilay kaliya miyay og yihiin war waada waqdeene soo ma dhici karto inaan madaxdaba loo sheeginba warnimo wiil yar oo sagiiraas aaka su'aali weydiiyey wuxuu yiri adeerow bajaajley iyo booliisa dagaalamayaan maqlaya baryahaane ma laba beelood ba warnimada nin farata la yiraahdaa shirbayo wuxuu yiri manfacadoon iyo mootaley haddii la maago way ismutaan ayaamahan dagaal baa socoya nabarro tuuryaahe dhalin mootaley iyo hadduu booliiska islaayay dadweynuhuna uu laamiyada qiiq ka kicinaayo alla ilaahay siduu shacabku rabay weli ma haysaane intaasaan kusoo koobay ayaana sii badini yaa intaasaad nagu badisay warkaaga ma rabe id dhegayso aniga waxaan dhihi lahay waxay dhintay waa dhinteen waana duugisay allahu naxariisto caanadaa tira dabadooda waa la qabtaahe wixii nool hadda hala daryeelo waa intaasa tiriya waxaan ku sii dari lahaa ninkii dhintay dhulkow gaale ninkii dhintay dhulkow gaale halkaa dhaqmaya dhowraahe ninkii dhintay dhulkow gaale halkaa dhaqmaya dhowraahe war ma inta dhimata ooydaan mise inta nool orniyo ka u dhanow maalinka samcaad sii shisheeyii noogula hadashaa dadka miyaadan wax ku lahayn war adeerood waalantee jaarbaynule hadda wakhin anigu waxaan lihilaa dembi adla lahayn iyo duqunimaxan basadiyay baa ka haboone dadkay waa isku duubna jiritaanka difaacda warwar aadasi maanta war ma haysaana baarlamaankii saxaafaddu waa tii laga saaray shaqaalihii baarlamaanka waa lagu daro maanta iyagana bannaankaa la geeyey war meeshii iyaa kabalyeerika baarlamaanka laftiisa waxaa la yidhi taleefon hadduu kuusoo dhac ma qaban kadhid mana diri kartiin waxaa kaloo la yidhi laba daqiiqe ka badan su'aashiisu ma dhaafi karta xildhibaanka marka baarlamaankii haddii la caburiyey shacabka maxaad u malaynaysaan iyo kululaatay xaajadii wax kale meel kale u tagay ahaahe war waxaa u moogidiin waxaa la yidhi su'aalaha ugu badan waxaa la weydiiyey faad yaasiin waxaa wax laga weydiiyey arrinta noobow wuxuu yidhi taa aniga iyo mataale garsoorka la weydiiyo waxaa la weydiiyey jidadka dhagaxyada la dhigay iyo xaaladda amniga wuxuu yidhi aniga iyo mataale taliyayaasha la weydiiyey waxaa la weydiiyey saraakiisha naba sugidda mushaarkoodii wuxuu yidhi aniga iyo mataale sargaalka mushaar qaadan hortayda hala keeno warwar ma haysiide su'aalaha kaloo badan waxaa la weydiiyey wasiirka amniga islow islow markii la weydiiyey su'aasha iima taala ma yiri xawdhii waaye faadaaba uga horreeyey warana waxaan la yaabanahay xildhibaanada inta faad soo fadhiisiyeen su'aalaha weydiiyey xilkooda ma rabaan miya car ilaa xisaabtano xilkaaga haysa miya war waa dhunsan tihiine xildhibaan xillaga ma qaadi karo warsaliyaha booliiska waxaa wax laga weydiiyey dilalkii dhacay oo ciidanka booliisku geystay iyo isku dhacyadii dhex maray booliiska iyo milatariga su'aal kastoo la weydiiyey wuxuu uga jawaabay ciidankii geystay waa soo xirnay muxuu dhihi waaye taliyaha milatari waa dusa milatarigiisa ceshanayn anugu kaligay booliiska ma cesha karo horta marka horeba milatari inuu beledka soo galo booliiska ku diriraan aaba qalad ahayd aryaadhaha su'aalees weydiiyo xabateri mays beledkan waxaa ka dhacayana cid moogu ma jirto ee waxaan dhixi lahaa
إلهونا بدباديو إلهونا بدباديو نبيحي بادي لاباتي إلهونا بدباديو نبيحي بادي لاباتي آمين ورور كان ورك وين هذه هي هي دقيستا كينيا وعي دعوات كقد بسيت تنسانيا وعي نتر الروب كي نقهر جوكسيت وعي كلون راعي سوركاس يوغاندا وعي نقاهي ستاوو بالله إلى هذوما تشينغو صومالي أنا بدي نقاطي تري إلهو درس كنو بدل تري هذا كونك حكومي يا إلهي هكا أقبلو أيا كان دحضان يا إلهي هكا بحش إدكالو كخير رون إلهي هنو بدلو حاد إدكالو كيني أنا قابدك إنا ماشي كبحدي وردي يا ورمه إساني صومالي لان أردن روب دون باك العضي إلهي بأن الروب كبرينا إنو نو كينو سيدا كينيا بلا هذا كتعوون ميني إلهي بأن الروب ويدي سني إد لقى عشان كرتانا ما شرتو ورمي ينبع وحال ليري قاري حسوا بتان بوهاي مركز يوريا لهاي شباب بالهاي بان ليري وما قرحيان بو يوري محايو قرحيوهيان كنو يشان بقول غفوات باقود متالي مركز يوري انتخص لي اسكد دايا قاري لهم باقود عدا ايقاني ورنما كينا وطا مايو واو والنتهين كوان نويسو ما دوخنو وحينا دهين هداد والنتهين انو نويسا نو ما دوخناي هداد والنتهين انو نويسا نو ما دوخناي هداد والنتهين انو نويسا نو ما دوخناي